بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحكى لو ما بحينه هرتا سلاح اللي بندي يجهري بشيجن إن أنا وفتي منون وحي شلايح اللي بندي قايبتك لو هذلي كهذلين أي أنا حقوق الكيدي تعال هنا نلوا ده يقولون برشدة غير بربرة قبل كساحل دمانتي جمهوريه الصومالان انت عدك وقاري يبا هل كان انا ورتو وحانا هاي قدوميها قدو هوسات كمالية دا سيدي حلبان كي شلي وكده واتي حلبان هذا كم دها واحد شري مشروع ليراهدو بربرة أوربان ديفلوبمنت بروجكت مشروع هدان يرفتي ميو مشروع يعني هبيراتي انه وحانو نهاي xildhibaanka dii magaaladaadu doorateen dabagalkiisa iyo hubintiisa iyo ka warkeenistiisa taanagaad noo doorateen mashruuca wax isdaba marina iyo wax dangaara ama wax musuqmaasaqa ama afka qalaad lagu yiraahdo corruption anagu kuma hayno sida daacadda ilaahay naga tahay ma ogin mana jirto hawshiina gacanta lagu hayaa qof kasta oo doonaya haday tahay media haday tahay dadweynaha iyo intii kale ay khuseysaana dinowalba indhihiisa uu macalinay mashruucii uu socdaa qolada kontaraaga qaadatay oo wajigii koodo socdaa ama basementigii tagayay beachka wuu socdaa mashruucaasi sidoo ahayd buu fulayaa sidaan hore uga dhawaajiyeyna war waxaan anagu codsi un baynu ahaayeen laga aqbalay laakiin hay'adihii bixiyey oo yurubiyaana oo aan ninaba saamaxayn xisaabtankoodu uu meel yaallo ayaa ku daba taagan annagu dabagalkaanu leenahay kuwaas ayaa la xisaabtamaya hay'adahay u dhiibteen qolyahay kontaraaga siiyeen laakiin hawshi sideedii bay u socotaa iyaga markaa waxaan ku soo dilayaa hadalkayga mar labaad iyo mar saddexaadba hadday shirkadaha kontaraaga qaatay tahay iyo hadday tahay hay-adda fulinta ah iyo inhabitat de wixii su-aalka qabaa halkaasay la xidhiidhi doonaan annaguna dabagalkayagii waanu ku taagannahay wax khaldanna ma aragno.